كوميشنka doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta tababar soo xiray isla marahantana dheeriyay qaybtii labaad ee howlwadeenada ka shaqeyn doona goobaha codbixinta ee doorashada madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka 17 November 2024 oo igu bilaabaya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo daacadnimo leh aan dhaxu ahaanayo xisbiyada ururada iyo musharrixiinta sharciga iyo inaan cadaalad ku shaqeynayo ayaa igu wallaahi oo igu billaahi muddo 3 sano oo ay ku baraneysaan habka uu maamul lahaydeen natiijada doorashada 13 November dhici doonta raaday oo halkan tashankan labaad oo ahaa stil boqor oo arday oo maanta uu soo xidhmay tababarkoodii waxaan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ugu mahadnaqaynaa inuu Ilaahay nabadgelyo noogu dhameeyay maalintii aad soo gasheen tababarka waxaa ahaydeen ardayda jaamacadda Burco laakiin iminka waxaa tihiin komishanka doorashooyinka qaranka waxaan rabaa maadaama aad tihiin aqoonyahankii waddanka inaad noqotaan dhexdhexaad inaad noqotaan ergo matalaysa komishanka doorashooyinka qaranka inaad noqotaan mas-uuliyiin laga dareemo inay yihiin aqoon iyo akhlaaq iyo dhexdhexaadnimo kugu xambaarsan awalow ilaahay baa mahadle si nabadgelyo ah iskuulka keenay galabta si nabad qabta oo caafimaad qabtana tababarkeeni 3 maalmood soconayay noogu dhameeyey 3 maalmood ayaad waxbarasho kusoo jirteen 3 maalmood waxaa laydi soo barayay hanaankii aynu u maamuli lahayn ama aad u maamuli lahayd ee doorashada 13 November inoo dhici doonta oo maalmo kooban inooga hadheen waxaa laydi soo baray shuruucdii iyo habraacyadii aad meel lahaydeen maalinta waxaan ku rajaynahay inaad ka soo faa'iidaysateen dhammaanteen casharada aad si fiican u soo qaadateen waxaa muhiima oo aan ku celinayaa weliba qofka aan aad u fahmin weli 2 maalmood oo dambe tababar shaqaale kala geli doonaan ba halkan ka jiri doona qofka ka shakisan su-aal ee isla malaha waxbaa ku seegay macallimiintu way jawaabeen oo kusoo noqon karaa oo weydiin karaa wax odhanayaa halkaasiima caddayne halay kordhiyo halay sheego uu ka faa'iidaysan karaa waayo badi waxaad tegi doontaa goob aad adigu mas-uul ka tahay oo taladoo dhan adiga lagaa sugayo lagaana rabo cadaalad iyo sinaan iyo dhexdhexaadnimo inaad ku shaqaysaan ma nahan xisbiyo ururo iyo musharrixiin midna waxaynu nahay bahdi komishanka ee dadka xisbiyada iyo madaxda sharci maxaan ku leenahay tartamaysa u xaq soorayay taasaynu ku dadaalaynaa markaa in laynaga dareemaan rabnaa waxay naga reeban inaan ka fogaano wax kasta oo u ekaan kara inaan cid u xaqlinayno waxaa ugu yaraan kara haddaan carad maxaa ku leeyahay xisbi gacanta ku xidhan tahay ama mid urur gacanta aad ku xidhan tahay waxaa la dareemi karaa loo arki karaa oo ka kala shiki geli kara inuu qofkani maxaa ku leeyahay dhinac calaamadiisi sito waxaasoo dhan waynu ka durkaynaa waa ka fogaanaynaa insha allahu waxaan aad iyo aad maxaa ku leedahay idinku dardaaraya inaynu cadaalad ku shaqayno maxay mii iman doona maalinta cid kasta waxaa kuu iman doona maalinta goobtaa kuugu iman doona kii qaldaraa iyo kii saxsanaa labadaba waxaa la rabaa si deganaashaa oo mas-uuliyada ku dheehan tahay inaynu howlaha maxaan ku leha wax lisanno oo aad uga jawaabto dariiq cad baad sataan notebook baa laydi siiyo od haysataan dariiqad raacaysaan waxaa kaloo jiri doona kiliiba yaryar iyaguna oo aad haysan doontaan oo iyaguna nidaamka meesha iyo qorshuhu sidii iyo hodhan baydiin sharxi doonaa waxaa jiri doona kormeerayaal iyaguna mar kasta wixii kaa qaldan kula sixi doona insha allah waxaa laydinka doonayaa inaad xad u eegtaan dadkeenna jilicsan maalintaa dadku isku mid maaha duruufo gaaray kala leeyihiin dad baa maxaa ku dhahday maxaa ku dhahday ama curyaamiin baa ama hooyo uur loo foola kuwa imanaysa waxaa kuwa iman kara maxaa ku leeday aabe dhiin kar leh ama maamo dhiin kar leh waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaad maxaa ku leeday si mas-uuliyad u dheehan tahay aynu howlaheenna maalintaa oo cadaaladu ku jirto aynu ugu adeegno ugu shaqayno
إن شاء الله واحد كرر ده كده دار هنا إنه ولا يدي داريه وهذا قف كستوي نجمله وهل كان شو غاوي دارته واحد تين دليله مستقبلنا ومستقبل كي قرن كل الهوات كم تهين نقول بهمي هي فكر فك بولي هاي أو ربا بري نلاش يسأله هو كم هو قف كستوي نكمل ده هو ربا يوم نقضه هو جاوي أساس على مستقبل لا تعد ما تدارتين حدات في لسان دارت والله حدات دارت دارت ساعة دارت في لسان كل على لسان إلى هي شريعة حسرات بقاسيرة يا حدي أدارتي اللي بداري قالوا عيسو وصي هذه في لسان